isbitaalka Daru Shifa oo kamid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo bandhigay qaliin uu ku guuleystay kaasi oo aan horey dalka loogu sameyn sida ay sheegeen dhaqaatiirta isbitaalka. Qaliinkan ayaa ahaa mid lagu sameeyay qof ay laf dhabarta ay kaga soo baxday buro, waxayna sheegeen in qaliinku uu qaatay ku dhawaad 12 saacadood isla markaana ay ku guuleysteen bukaankiina uu iminka caafimaad qabo. Waxaana sameeyay qaliinkan Dr. Ajnabi ah oo u dhashay waddanka Jarmalka. Dr. Tamam Alhamwi ayaa ugu horeyntii ka sheekay sida uu qaliinkan u sameeyay. Daru Shifa Specialist Hospital Muqdisho. I would tell everyone watching this video, especially the people of Muqdisho, about the last operation I made here in this hospital. It's a unique one. It's for a young suffering from a tumor in the spinal thoracic spine. We made the operation for him just to resect the tumor and do the spinal fixation, a huge one. We made like 16 screws fixation for him, and alhamdulillah we made totally resected all the tumor. This operation was too long. It took for almost 11 hours. We started on the 9 p.m. The Tuesday, 28 September this year, and we finished in the next early morning on the Wednesday, like almost 8 a.m. So that's what I want to tell everyone. We can do a lot of operation, including the complicated one. Agaasimaha guud ee isbitaalka Daru Shifa, Dr. Abdullahi Guraash, ayaa dhankiisa sheegay in qaliinkani ay sameeyeen ka isbitaal ahaan ay u tahay guul weyn oo ay ku faani doonaan maadaama uu yahay mid aanan horey dalka looga sameyn. Waxaan rabaa inaan bulshada ugu bashaareeyo oo maanta saxaafadda isugu yeernay in aanu ku guuleysanay qaliin aan isleeyahay inta aan ka warqabo horey looguma sameynin waddanka oo dhan. Qaliin baaxadiisa leh runtii ah qaliinada ugu waaweyn ee neurosurgery-ga. Waxaanu ku guuleysanay in aanu sameyno bukaan aan ku sameyno bukaan qaliin dhabarka ah ama spine-ka dhexdiisa ah oo markaasi uu ka jiray tumor ama buro, buradaasoo in badan oo spine-ka ka mid ah ka haysatay levelo kala duwan. Waxaa lagu guuleystay in buradii bukaanka laga soo saaro loona sameeyo waxa loo yaqaano fixation ama biro loogu xiro dhabarka, laga soo bilaabo T1 waxa loo yaqaano ilaa iyo T12. Bukaankii waa inoo nabad qabaa, waa caafimaadkiisu waa fiican yahay, wuxuuna ka mid noqonayaa qaliinada oo isbitaalka ku faani doono. Bulshadana aan rabno inaan ku wargelino in isbitaalka Daru Shifa uu maanta awoodo inuu samayn karo qaliinkaas iyo kuwo kale oo ka waaweynba. Waxaan rabaa in aan u mahadceliyo Dr. Tamam Alhamwi oo ah dhakhtarkii fuliyay qaliinkaas. Runtii maskax iyo khibrad ma aragtay uu lahaana geliyey, kuna guuleystay in qaliinkaas maanta uu fulo. Qaliinka oo warbixintiisu faahfaahsan tahay insha allahu dib baa idinkala wadaagi doonaa, laakiin qaliinka dheer ee xalay la galay maqribkii laga soo baxay saakay subaxii 2 saac. Waxaan jeclaysanay inaan bulshada la wadaagno horumarka uu isbitaalku sameeyey aan tusno waxa aan qaban karno ay ogaadaan si ay adeegaas ugu soo doontaan isbitaalka Daru Shifa haddii Alla idmo. Qofka bukaanka ah ee qaliinkani loo sameeyey ayaa ahaa mid paralyzed ah, taasoo dhibaatada ugu badan sida ay dhaqaatiirtu ay sheegtay ay ka haysatay laf dhabarta, waxaana lagu rajayn yahay inuu cagihiisa ku istaago. Safiye Cismaan Cabdulle, Telefishinka Shabeelle, magaalada Muqdisho.